dabkani maanta ka kacay suuqa lagu iibiyo shidaalka ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu geystay qasaare maaliyadeed iyadoo guud ahaan uu bas beelay mid ka mid ah konteenarada lagu iibiyo shidaalka inkastoo ay u soo gurmadeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshooyinka reer Jowhar qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa TV-gan caalamiga ah Universal uga warbixiyay qasaaraha uu geystay dabkani. Maanta waxaa masiibo markii labaad ay kusoo laabatay suuqii shidaalka ee magaalada Jowhar oo mar labaad muddo 6 bilood gudahood ah dabkii labaad uu ka kacay. Alxamdulilah, maanta qasaaraha aad ayuu u koobnaa. Konteynarkii uu ka bilowday ayuuna ku koobnaa. Waxaana isugu soo guurmaday bulshada qaybaheeda kala duwan. Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waxaa konteynarkii uu ka bilowday oo dabkii uu ku koobmay. Alxamdulilah, qasaarahana aad ayuu u kooban yahay marka loo fiiriyo dabkii hore. Alxamdulilah, mahadaasna ilaahay ayaa iska leh iyo shacabka reer Jowhar oo isugu guurmaday daminta dabkan oo aan loo kala harin. Runtii tirakoob dhab ah oo hadda lagama hayo, laakiin shidaalka meesha ku jiray ilaa 12% waaye. Alxamdulilah, marka loo fiiriyo kii horena wuxuu noqonayaa 110% oo kale. Alxamdulilah, ilaahayna mahadaas iska leh. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay goobta uu dabkani ka kacay. Dhibaatadu sidii loo filayo ma naqanin dadaal badanoy maamulka gobolka ee maamulka ee degmada iyo shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sidoo ay ka geysteenana dhibaatadii sidii loo filayo ka yareeyay. Alxamdulilah, ayaan leenahay waa arkayseen holac badan ayaa meesha ka kacay, dadku gacmahooday ku diminayeen, dabdamiskina qayb weyn uu ka qaatay oo asiga sida ugu badan maaragtay hawsha lagu qabtay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan dhibaatadana way nagu soo noqotay. Waqti aan maaragtay sii fogeyna waa tii oo baabi'iyey oo goobtan haddan taaganna uu dib wada baabashay. Waa markii labaad oo dhibaatadanu ay dhacayso. Marka ha laga dadaalaan leenaha dhibaatadan wax walba waa qadar rabbi, laakiin ha la dadaalo basiinaan gadayaa burjukaan soo qaadan aasaan hoosta soo gashanayaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha taxadir la'aanta oo dhibaatada keena ay ka mid tahay shacabka guud ahaan ha ka fogjoognaa dhibaatadan, siday isu kaashadeen shacabka guud ahaan gobolka ku nool iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidana waa uga mahadcelinaya dadaalka ay muujiyeen. Waa markii labaad oo dab xoogan uu qabsado suuqa lagu iibiyo shidaalka ee magaalada Jowhar, waxa uuna dab xoogan uu ka kacay dabayaaqadii sanadkii tagay, ka oo guud ahaan tirtiray suuqa lagu iibiyo shidaalka ee magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.